kusoo dhawaada shabakada Suncordress. Waa anigu Cabdifatax Cabdillaahi oo idinla socodsiinaya kooraska barashada PHP ama SQL. Kooraskan waxaa lagu samayn doonaa website dhammaystiran oo iskugu jira front-end iyo back-end. Qaybta hore ee website-ka iyo qaybta dambe ee wax laga soo geliyo. Waxa uu kooraskan khuseeyaa dhammaan ardayda jecel inay bartaan sida system dhammaystiran lagu sameeyo luuqadda PHP ama SQL, sidoo kale xirfadleyda rabta inay aqoontooda sii horumariyaan. Kooraskan wuxuu u noqonayaa albaab laga galo inaad bartid luuqadaha kale iyo sida loogu dhiso sistemyada. Waxaa isugu keenay dhammaan xirfadihii iyo waayo-aragnimadii aan ku dhisi jirnay webiska iyo web applicationska. Waxaan rajaynayaa inaad gala soo birtid kooraskan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.